كل الأبان داوريال ملك استاد نك داوريسا يجوا كستاد كسبنتين وحد كستاد واتان برنامج كيني هويكا تدوات كني أي مرتي يقطع أي أميرة عبد الحكيم يوسف وكستاد ويني يا أميرة عبد سودو ليه ما سمعت ولا لون حنات كلام هذا على الناس اللي قرحة بدن إيشو عشنتي ما رأيك وين أميرة عبد الحكيم يوسف أميرة سودو وين كبعدي ألبومات سمعت هاي حقبلي ده مركزي مرتقات كعكة، إنت هسيك بعدي، بلا ميرة يعني جين تين الدوام إيسا، هدي أنا كبرنا تاريخ كوبن كل قف كستاب تاريخ لينو بوكا جلا، أميرة حقي كدلا تي حقي كورتي، يعرف يكل دوراي وحبر شديدة. نرتاي، قبل حنكو حنكو ده شيء مجال ده هرجيسا، عنكو صبر باري وحنا كدكتي لحد أنا كدكتا، تكسي جي هوسة وحنكو صبر لابي. مدرسة فلقان سكوليس ان دوكسي جي سروح عن كبلابي سكول كسلام سكندري سكول ان هيركي كوبال وحبر شادو حاتورا مستري ان سنة كان يمكن ندافي لابدو كوني سكال توبان كان يقوك بحاي كل يدا ان مدوايفكا ان يمكن روح عن دكتا تامع درقيسة يو تامع درفت فالي انا تامع درقيسة اردي دا سوشيال ويكا يو سوك لبوبليك هالت كريبت فاليس إن سيدة ميرا شكتي إن لابا جامعة دوبا ديغتا إن public health يو social work ميرو أي فاقناوات دمائسا بل مركاسي سيدة بي سورتكال كوغو مقاطعين اد انتاسي واحي سكوغو ودو إن هرتاي مركارو حاجرتا وحل نحاي هيدا قفت وحاوة نكسين هيشو تاي مانجمن هادي وحان سمايا لابد قلين دوركي نميد بانقلا شمالك سنجلك تمانكلا. إن ساسوا هايجو سورك شينا لبدي شمالك سكوديكرا. إن هاو هايجي كالين رومات كينان سودي ودنكرا. سيدوكلا إن أميري وحكا شقيسا أريمها بالشدة. هذا هو بحين كوبر نجسي سيير. إن ها أريمها بالشدة وحنك شقيا. إن دنكا محاي هذه النقطة إن مورتالتيكا. إن يو سيدو متانا مورتالتيكا. iyo dadka mental health ka mental illness ka waxyaabaha san arimaha bulshada ee faafay ku hayo haday noqoto dhanka carruurta child stress ka sidoo kale arimaha bulshada fiisanka waxyaabaha san ka shaqeeya iyo inaan maxay ahayd dumarka ama guryaha leh ama oo waxbarashadii ka haray kuwaas inaan encourage-na aan siiyo waxyaabahan social activist-kan sidee bay markaasi kugu fududaatay dumarkaasi ee waxbarashada ka habsameynatay dhiirigelin u siiso inay waxbarashadoodii ay waxa dhici karta waxa dhacda badanaa dumar waxa jira iyagoo waxbarashadoodii wata ama secondary ha ku dhamay ha kaga hadaan ama jaamacad iyagoo bilaabin ama jaamacadii bardhex halka dhexa ku jira ayaa waxa jirta inay ka reebaan arimo environment keenna ku saabsan danka in leeda adigu gabad baad guri baad yeelatay nin baad yeelatay markaas oo dad waa inaad wax sameysaa oo gurigaaga fadhi ka shaqeyso reerkaaga maamul gabadhii waxay maxay heeday waxay maskaxdeeda gelinaysaa inay halka ku joogsato in la sheedi oo dhamaato halka ay ku dhamaato ay ku soo gabagabowday ninkaas reerkaas iyo guriga inay ka shaqeysato ay kaliya ninkaas focus ka saarto kuwaas oo kale waxaan ku dhiirigelinaa inay jirto fursado badan oo ay ku sii wadan karaan noloshooda iyagoon dayacayn tareerkoodana oo ay waxbarashadoodii halka ka sii wadaan waxyaabahaas baan encourage ku siinaa arrimaha bulshada dhinacyada aad imika tilmaamtay waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn aad u qabataa waxyaabaha ugu waaweyn ee dhanka ugu waaweyn ee bulshadeena ama ay aad ugu baahan tahay waxa weeyaan maternal mortality oo imika bulshadeena ku sii badanaya waxa arkaysa hooyooyin badan oo dhimanaya embestimatic hemorrhage oo yar dhiig baxa oo ka dambeeya umusha waxyaabahaas kuwaas baa waxaan sameynaa inaan maartay goobaha way ma sii badnaa dal Hargeysa ama gudaheeda kuwa dhakhaatiirta u dhow way saama sii badnaa kuma dhintaan laakiin waxaa jirta goobo magaalada aan wax badan ka fogeyn IDB-yada kale ayaa waxaa jirta in hooyooyin badan aan iyagoon xaaladooda aan ogeyn inay ku halis ugu jiraan dhibaatooyinka xaaladda marka uurka hooyadu leedahay
kuwaas oo kale waxaan sameynaa inaanu u sameyno monitoring aan soo eegno xaaladda kulbaay hooyadaas ku jirto sida in aanay hooyadaasi tahay oo ina dhigbax u dhiman ee diglaan u dhiman waxyaabahaas oo kale sida imka waxa jirta caadooyin ay sameeyaan oo hooyadii imka IDB ba ku dhaxnooshahay IDB ga wax laga yaaba sam kamida ayaa waxa ku yaala MCH MCH kaas oo u shaqeynaya sida lagu talagalay maybe waxa joogta hal umuliso and farmasiga inuu ka dhisan inuu ku yaalo goobtaas waa laga yaaba laakiin aanu shaqeynin sidoo kale dhibaatooyinka halka ka jirta waxa kamida oo ay hooyooyinkaas u dhintaan waxa laga yaaba halkan umuliso ma haysato experience ku filan oo ay hooyada ku badbaadin karto ama ku qalab badbaadin karto marka case-kaasi la soo kulmo ayaa waxa u fududaanaysaa in way hargeysa gudaheeda way isku dhow yihiin laakiin dhibaatooyinka haysta waxa kamid ah badankooda waxaan haysan transportation kisida maxay ahayd ambulance hooyada lagu keeni lahaa gudaha magaalada si hooyada xaaladeeda loo badbaadiyo dhibaatooyinkaas oo kale waxaan sameynaa inaanu maxay ahayd kor u qaadno tayadii caafimaad ee hooyadaasi sidee wax heli lahayd caafimaad ku filan oo aanay ugu noqon dhibaato maxay ahayd inta ay uurka leedahay oo eegno waxa la yiraahdo antenatal care inaanu sameyno aanu gabadhan meesha joogtana aanu eegno tayadeeda waxbarashada intay leeg tahay se hooyada haduu cases badan la imaadaan ma samayn kartaa iyo ma manage karan kartaa ka bacdeen adigu waxyaabahaasan involved ku ahay ku waxaa dhigataa laba jaamacadood hablaha markaynu ka hadlayno amase haweenka heerkooda waxbarasho inta badan waxaa la yidhahdaa darajada koowaad ma dhaafaa siday adiga aragtay aan kula tahay mise rajaynaysa aday ahaantaada inaad intaasi kasii gudubto haa darajooyinka koowaad ma dhaafaan waxaana laga yaabaa inay bartanka ku joojiyaan kaasoo waxaa dhibaatooyin badan waxaan odhan karnaa dhibaatada ugu weyn ee ku sababta waxa weyaan gabadhii waxay doonaysaa inay waxa laga yaaba inay rabto injineer inay dhigato like fakalkaasoo kale markay injineerin bay rabtaa laakiin environment-kiiba waxaanu suuragelinayn inay injineerinkii gasho oo waalidkii baa kuna injineer maxaad ku fiirsaa nin unbaa geli kara nin unbaana kasoo bixi kara hawshaas ama shaqadaas adigu joj hagelin engineeringka waxaad gashaa dhanka caafimaadka oo boqolkiiba sideetan imika boqolkiiba sideetan ay kasoo baxaan dumarkeen gabadh walba waxaad arkaysaa waxa maxaad doonaysaa inaad gashid caafimaad ama lab waxyaabahaas dhanka caafimaadka iyadoo gabadhii rabta ama social sciencekan kala maxay ahayd ku wanaagsan oo geli lahayd ayaa waxaa lagu qasbaya inay caafimaad gasho laakiin dhibaatooyinkaas waxay sababaan inay gabadhii markay imika caafimaadkii gasho ayaa waxaa dhacaysa niyad uma haysa laakiin waa iska imanaysaa meeshii marka waa waxyaabaha ay gabadhu ama ugu hadho waxbarashada ama haddiiba ay u suuro gasho ay dhamayso aanay uguna shaqo tegin aanay halkaana ugu joojiso sidoo kale waxaan odhan karnaa waxa in financial problem uu jiro aanu gabadhii ay awood weydo inay maxay ahayday lacag sii iska sii bixiso masterta sidaan ognahay mastertu way ka yar qaalisantay digriga sidoo kale waxaa laga yaabaa inay gabadhii guursato sidaynu soo sheegnay oo markii gabadhii guursato oo environment-kii ku raahdo halkaa kaga hadho dabeed guursatay waaba digrii ba haysta heerka ugu sarreysa taagantay oo iyadu markaa iska dhaadhiciso inay heerka ugu sarreysa kaa taagantay sidoo kale waxaa dhici karta inay gabadha iyada hankeedu ku joogsanaa inay digrii qaadato only aanay wax kale usii baahnayn taasna waa xaweyaan case kale oo ka joojin kara gabadhii aniga dhankayga hadday noqoto waan jecelay waxbarashada heerka ugu sarreysa inaan ka gaadho welina waan wadaa waxaanan jecelay master iyo wixii kasii sarreeya inaan insha allah ka gaadho hadduu ilaahay lahaa amiri waxaad ka dhawaajisay in inta badan ay jiraan waxbarashooyin haweenka diida inay galaan sidaad ka dhawaajisay oo iminkaba qaybta injineeringa iyo in kaloo lamid ah qaybta lawyerka oo kale iyaduna kusoo jirtay walow iminka haweenka waxoogaa ay dhigtaan laakiin waa ayaa jirtay iyaduna caqabad ku ahayd sidee baad bis odhan kartaa xaaladaasi waa looga bixi karaa mid labaadna waad ka dhawaajiso ah inantu markay guri yeelato iyadoo waxbaranaysa in la yidhaahdo
inka law yaro kale haday rabto waa in ka go'aanta in lawyer ki qaadato kabaadeen waxyaabahi host imanaya sida in family gi ku atay greeyo ku dhahdo hagelin fakarkaas ee waxay ku sameyn kartaa oo ay manage kareen kartaa oo way ka dhaacayn kartaa in lawyer nimadii gasho oo sideedni heerkii ay rabtay ka sii gaadho sidoo kale waxayna waxa u sahli kara in ay arkayso role models and lawyers ka sii sareeya oo higsan karto oo dumar ah oo halka gaaray inkastoo aanay imika badan ka lahayn role models fara badan oo waa dhibaatooyinka dumarka haysata imika qof gabad walba aragtaa waxa lagu oranaya een role models waa inaad caafimaad gashaa oo qof waxa aad higsataa qof sida doctor aadna aadan oo kale een caafimaadka heer sare ka gaaray doctor aadna oo kale noqon lagu oranaya gabadhi maxay isku dayaysaa doctor aadna oo kale inay noqoto laakiin si waxaanay hayn awoodii ama wixii screening si ay heerkaas u gaadho waa inaad soo rabtaa inay iyadu waxay u baahan tahay almost inay noqoto lawyer maxaa waa lagu baan shakiraynaa inay doctornimadana ay qaadato and dhibaatooyinka hadii heli lahayn ka role models sida lawyers and engineers and social scientists arrimahaas maxay dumar barano heerka gaadhay waxa u fududaan lahayd inay ka dhigato and sidoo kale su'aasha labaad ee ah dumarka maxaa caqabad ku noqonaya een ina guriyooda wax ka dhigta ay guriyo guriyooda jooga waxa sahlayeen wax ku dhigtaan een waxyaabo badan baa u sahli kara sida gabadhiyada hooyada waxay awoodi kartaa inay wax badan ay qabsato oo nolosha heerki doonaysay ama meeshii uu xariijintii uu xariisnay in si fudud ku gaari karto een waxa looga baahan yahay confidence sort marka koowaad oo qofkii hadii aad kalsoonidii ay haysato waxa u fududaan karta wax walba inay qabsan karto iyadoo tanna dayacayntaana dayacayn labadiiba ay sidooda uga soo bixi karto een taasina waxay ku xiran tahay confidence ka kolba uu qofku haysto naftiisa ka haysto Soomaaliland waxbarashada haweenka heerar kala duwan bay ka soo martay maanta waynu taaganahay waxbarashada halkii haweenku marayaan haddii aad sawir guud ka bixiso waxaad ku cabiri kartaa imika waxbarashada horta dhowr barigi hore inkastoo wali jaahilnimadiisii jirto waxa la oran jiray inaan faa'iido ma lahayn inaan waxbarato wadankiina waxba kuma soo kordhin karto waxaad arkaysaa xataa case aan maalin dhaweyd arkay oo wali aad oranayso ma laha wali jaahilnimadu way nagu sii jirtaa ayaa waxa weeyaan aabihii ama faamiligii waxay door bidan in ninku waxbarto inanku waxbarto laakiin ma rabaan inuu hooyo gabadhii waxbarato ama inantii ay dhaleen een in kooban dhigid waxa waa xadacay een in aaba wuxuu dhalay shan ciyaala laba waa habla saddexna waa inamo kabacdeen hooyadiiba waxay ku tiraahday waxaan rabnaa inaan inantana sanadkan waxbarashada ku darno inuu ku dhimaya inanta jooji inanka ka yar geeyada isaga iyaduna ha joogto weelka xasho madarsada qur-aanka ku darbays almost intaas kaga egtaa imka dhibaato jaahilnimadaasa waxay noogu sii maxay ahayd raadkeedu nagu sii jiraa laakiin waxaad arkaysaa imika haddaad iskuullada oo kale aragtid jaamacado oo kale aragtid walow habaa kadib dhacaan oo marka damaha ka baxaana laakiin meel walba waxaa ka badan kursi galaaskii walbo lagu jiro waxaad arkaysaa dumarkiiyo hal dhanka aqoonka ku badan imika waxaad moodaysaa inay dadkii imika soo fahmayaan aqoonta habluu ee faa'iidada leedahay oo maxay ahayd maxay tolay aad bay imika ugu badanyihin dhanka waxbarashada dumarku markaynu ragga eegno dhankooda waxaad tiri amiina ayaad ka dhawaatay say goor dhaweyto in 80% ay habluu aad u bartaan xagga caafimaadka maxay ka bedeli karaan baad isleedahay caafimaadku inta badan la sheegay inuu hooseeyo sidii hadalka u dhigaa maxaad isleedahay maxay wax haweenkaasi ka bedeli karaan caafimaadka horta qofkii wax wax ka bedeli karaa markuu isagu uu hamigiisu yahay inuu caafimaadka ama uu wax ka bedelo because of wanigan kuli 80% waxa wax u baranayaan dee environment-ii giiban ayaan u saamaxayn inuu fakal kala ama layaris ama fakalku isagu dooni uu galo imika haddii environment-igeen uu waxaan lahaa mid caadiya oon isolated lahayn waxa uu suuro geli lahayd 50% inay ahaan lahaayeen dhanka caafimaadka
محل قرنيت بتقولسته وعنا أنا عقبات كقول نقن أو عندنا لش هذه هالكي أي مرة سياسية هاتوا هالكي هروسي ساعتها أنا بقول كاسي نقن مت كوا عقبلا سيدوا كله وعين هاي هاي زي أنا إنفارمنتي قد باتوين كإنفارمنتي كين كاجي إيمانا يا أنا نقن مت سامين كقول يا شادي كنا بحان هذا لكن أيكو هذا نون محيط واحد أركس ولا سكرافيسيس. سيدو كله وين الله شادا وين الله بوجم هم سلام. challenges يا opportunities. الله بده وين سيدو دوجا فائدة سته. challenges كنا إيه نتك قادة سيدو هي عشرة. opportunity كنا إيه سيدو دوجا فائدة سته. أنت أصلاً أرد الله. أنت بده ما تنتهي أميره كم هذا إللي وقت كان قال لي أنا سيسي. أنت بده ما تصدق. داور يال أنت أسيب واحد ما بده ما داي. برنامج كين هواك. أتدبا كنا مرتي واحد. أمير عبد الحكيم يوسف برنامج هو عيد الله سعود سيليسي أنا أقول لله هذا الفرحة كمرت أسيدا وده وحي نوها بيهي ونال لانتين هو ده يسكوار ابنه مبارك سمالي سلاف رسمد هو مبارك دمان تو يسكو دوبن وحن دمان تين ندقيقة تقينا سيدا سيئيو نبات كليو